magaalada Kismaayo duleedkeeda maalmihii la soo dhaafayba waxaa ka jiray dagaal beeleedyo si teelteel ah uga dhacay qaybo ka mid a duleedka magaalada Kismaayo, kuwaas oo u dhexeeya reer miyiga. ha yeeshee, waxaa lasoo sheegayaa in wararkii ugu dambeeyey in dagaaladaasi ay isu beddeleen kuwo si foolkafool ah layskaga hor yimid, ku dhowaa in ka badan 10 ruuxna ay ku geeriyoodeen. qolooyin angelinkii dambe ee maanta aan la hadlay waxa ay ii sheegeen ilaa maqhribkii in ay meydad aasayeen, isla markaasna aanay xilligaani hadli karin. haddaba dagaaladaasi iyo dhibaatada ugu dambaysa ee maanta ka dhacday, mid ka mid a dhinacyadii dagaalamaya ayaan qadka taleefanka kula xiriiray nabadoon Ibraahim Maxamed Barre, waxaana uu wax iiga waramay bal sida ay wax u dhaceen. walaalow, horta meeshaas waxaa ka jirta maaragtay xasuuq fara badan ayaa ka jiro. markii hore maaragtay hartay iyo maaragtay beesha horumar ay ku bilaabatay, laakiin hadda waxa waaye waa dad badanaa soo galay oo maaragtay niman la yidhaahdo Kablala iyo weliba hataa maaragtay sida hataa maaragtay qayb ka mid ayaa soo galeen. marka dagaalka marka wuxuu u dhexeeyaa intaas oo qabiil iyo maaragtay halkaas beel oo maaragtay galbeedka Kismaayo degto ayay maaragtay ugu dhexeeyaa dagaalka. marka dee waa garan kartaa dad maaragtay reer miyi ahoo maaragtay intaas oo ay isagu tageen waa garan kartaa dhibka ka dhici kara waad garan kartaa. marka dagaalka maanta dhacay khasaaraha intee buu leegyahay inta aad ka ogtahay? leeyahow khasaaraha maaragtay waxaa la iisoo tabiyey 6 dhaawaca iyo 10 geeri ah la iisoo tabiyey. dhammaan baa waxay ahaayeen dadkii iska hor yimid ee dagaalku uu dhex maray, mise waxaa ku jiray dad rayda? aniga inta hadda maaragtay waxaan ka warrami karaa inta beesha hadda aan ka tirsanayo nabadoonadeed aan ka mid ahay baan maaragtay kuu sheegayaa. inta hadda maaragtay dhibka soo gaaray intaas waaye beeshanada. marka iska horimaadka ayaa dhibka ku soo gaaray? iska horimaadku dhibka ka soo gaaray ciidamadii dagaalamayay waay waa hadda maaragtay meesha maaragtay dhaawaca iyo maaragtay dhimashadaba. marka xagee buu ka dhacay dagaalkan Ibraahim? dagaalkan wuxuu ka dhacay meel la yiraahdo, horta waa waddanka de waxa waaye meel maaragtay dhinacna bad ay ka saaran tahay, dhinacna waxa waaye maaragtay dhagax iyo bagiig meel la yiraahdo iyo maaragtay halool ayaa maaragtay kafar lagu dagaalamayo waaye. marka waa deegaan ballaaran oo maaragtay Fuuma iyo maaragtay ilaa laga soo gaaro Suubaan Salaamo deegaanka intaasoo maaragtay dhankana maaragtay bad ay ka jirtaa, dhankana maaragtay qorax dhacan ay maaragtay kafarkaasi dhulkaasi waa lagu dagaalamayo. marka dagaalka maanta qaabku ku bilowday maadaama isku dhacyo hore ay jireen? dagaalka wuxuu ku bilowday labada dhinacba, hadee meel maaragtay dheereyso ma jiraan. maaragtay raggan waa maaragtay awalba waxay isu jiraan meel aan ka badneyn 4 kilomitir waxaan ka badneyn ay isu jiraan labada talisba. marka waa dee kolley raggii dhankan iyo dhankan wayso maaragtay sida la iigu sheegay waa raggan maaragtay reecor malaa dagaalka dhammaanta soo qaaday la yiri. maaragtay meesha la yiraahdo Fuuma ayay soo galeen. marka markii hore way jibiyeen, kadibna maaragtay waxaa u yimid dhashiikyaal iyo maaragtay waxaa u yimid maaragtay ciidankii Jubbaland ayaa u yimid. marka waa la riixay oo maaragtay waxay ku laabteen taliskoodii xaggeeday ku laabteen. marka wararka saas ay u soo gaarayaan. laakiin annagu waxaa nagu maqalaa in ciidanku ay dhexdhexaadin u tageen, horeyna ciidamo ay u joogeen oo labada beelood loo maaro waayey. marka ciidamada maanta tagay mawaanay ahayn kuwii dhexdhexaadka ahaa? maya sheekh, maaha dhexdhexaad meesha ma jirto. waxa waaye maaragtay rag ayaga waxa lagu laayay waxa waaye waa maaragtay kooyaladii iyo maaragtay ay lahaayeen maaragtay Kenya ay soo siisay xidmadooda u lahaa ayaa raggayga lagu laayay. marka ma aha wax hadde maaragtay laba maaragtay beelood oo isdagaasho maahe, waxa waaye wixii isqabo oo maamulkii oo isqabo oo maaragtay
oo gaaminaya ninkii leeyahay wasiirka arrimaha gudaha ee general darwish oo gaaminaya ayaa maartay beesha ku duulay marka adey kulli waxa uu ay meesha adey ayagana kulli rag ku baystay ahaayeen waa isdifaaciin oo maartay ee kulli ayagana gacmaha ma laabanin ee insha Allah ta'ala adey kulli waxa uu ay arrimaha waxay nagu soo gaarayaan in hoosha ay sidaas ay tahay oo aan maartay ahaayeen wax dhaxdhaxaadin la yiraahdo isin jirin oo maartay ay tahay in maartay beeshan lala saftay oo wax maartay aan adeeg kitab tirayni ah waxa meesha maartay dagaalka ku dhintay waxa kamid ah ragii maartay ninkan odiga maartay hatta taliyashiisi ya kamid ah ragga meesha ku dhintay oo dagaalka maanta ku dhintay taliye saadka xun madoob ayaa meesha ku dhintay waxa maartay waxa waa waxa maartay hadii ay tahay laba qabiil ee waxa waa tuutaha meesha yalo oo maartay ay soo sawirayaan ay maartay internet soo dhigayaan ee waxa waa dagayiga deenaga tuutamaystaan waa geerjir marka ay meedkoodii marka ay soo sawiran ay leeyihiin maartay xeerki waa soo galiyeen ay maartay waa ku gartay Ibrahim waxa tahay nin nabadoon ah meeshana colaad ba ka jirta marka see wax loo dhaqi karaa oo kulamo horena waa ay jireen oo culimada diinta qayb bay ka ahayd see wax lagu xalin karaa wallahi waxa wax lagu xalin karaa ragu waxa way sideedaba maartay waa aan isdeyna ayuu kugu deeymaanay deey kugu ma daayo marka nabad hadii maartay la diiday anaga waan isdifaacina insha Allah intii tabartanada waa isdifaacina waan isku talagalnay insha Allah hadii nabad maartay la raadiyana hadii anaga nabad waa ogolnahay oo nabad ma diidinin in maartay ay wax naga dhintaan ama ay maartay dhibaato la soo gaarto maayna wax dheefan maartay xul ku qabna ma jirta waa gartay marka lagu sheegay in qasaaraha dhinaciina in uu 10 geeriye uu yahay iyo 6 dhaawac ah dhinaca kale wax akhbaar ma ka heshay wallahi niyo aniga akhbaartaas maartay in maartay rag oo kamid ah maartay askartii Jubaland in meesha ku dhimatay waa la sheegay laakiin number cadadaas intaas meesha ku dhimatay lama dhihin laakiin waxaan sheegi karaa ragii maartay heerka maartay wax ka soo gaareen oo maartay walhebel heer intaas ay ahay marka halkaas markay taagan tahay maxaa wax lagu xalin karaa waxa wax lagu xalin karaa da waxaan waxa waaye waad ogtihiin oo maartay Jubaland kama tirsanaba Soomaaliya kama tirsano waxay ka amal qaadatana malaha marka adee dadka Soomaaliyeed oo meesha joogana waxay rataa inay iska xasuuqdo sidii rataa inay isaga maartay sameysatay rataa deegaankaasna ay ku darto Kenya ay ku dartay maartay rataa marka dadkan adee aysan maartay deegaankaas u dhashay meesha joogana inay ka tirtirto maartay qaab noocaas ay maartay ay hooshooda tahay waxaan ugu baaqaynaa maartay dawladda Soomaaliya dadkaas masaakiinta la dhibaateynayo oo maartay loo adeegsanayo maartay hubkii ay Kenya bixisay maartay kooyaladii Kenya ay bixisay loo adeegsanayo in maartay soo farageliso oo dhibaatadaas ay wax ka qabataan ka codsanaya dawladda Soomaaliya kaas waxa uu ahaa nabadoon Ibrahim Maxamed Barre oo qadka taleefanka igu waramay waxa uuna kamid yahay nabadoonada mid kamida dhinacyada ku dagaalamay magaalada Kismaayo